كحجنا وبدأ عصتو واني فور تيفي كحجين كمدحا حفيز كنبت قليدة دولة ديغان كصومالي دا مدانا عبد الله محمد عبدي او قيبة كميده ورباهين تمدحا بنان كلها الله حفيز كيسا ايا كوربحي حالة دا قودة امني ديغان كسيدو كالي مسؤول كايا شيغي اني جيران حبنا سياسيين اه او عقبات كواه امني ديغان كواسي او معمولة دي هوريكا هاري اما حلال كالاقا قاضي وسيدو هذا الكوردي غاي هديان شرح هذه كبحي حالة قودة نبتقلية دولة ديغان كصومالي دا waxaan oran karaa marka loo eego deegaanada kale ee Itoobiya marxaladaha ka jira waa deegaanka ugu xasiloon maanta xasiloonidaas waxa ku timid dadaal la geliyay xafiiska hawlihiisa hawl maalmeedka ah iyo kuwiisa halkii waajibaadka u yaalla iyo kaalinta ay dadweynuhu ku leeyihiin ka qayb qaadashada nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida haddaba nabadgelyada deegaanka ka jirta waxaa caqabad ku ah dad siyaasiina oo ama maamuladii hore ka hadhay ama mutaqaanay xilalkii ay deegaanka ka hayeen markii laga qaaday kadib wuxuu siibtay inay u isticmaalaan dadka iyo dowladda iyo deegaanada isku dhufasho qabiilada bilaabaan inay bilaabaan kacdoonno siyaasadeed oo kala gedisan xubnahaasi waxaan leenahay meel kastay joogaan waa inay معارضة ديهين سيستم كدولد دا اي معارضة كران وحكا شي معارض نمر نبا معارض كواكا دليش الدولد دا مركا ترتا شيغا وان لسكا صحي كران لكن إلا استعمال غاب وربقان دا يكا عند دويني يسكو نفاشا قبيل ماها معارض نمو كالينكو معايدا وحا اي دواتون كتاي ديغانكا يددك مركا دواتون عينكاسي يدد عينكاسو فكرية ويجران لكن انت واحد كبحسن ديغان كالدا ان اولن كرو خلق النبات قليدر هاكي جرتا ما هوحان حصوص تا دوينوه ما مولادي كون كوري انت نسبدل كل علم داد كبال ديها كون نور وايات كدين بعد دا دونتان وايات كيد اني كلي كلي لو عرابو عبسلا وحي كبين انقعن عدو اي كل عيسو أما مدة دولدة أما مدة الردي مركا نبديت كهذا قالمي سبب تودينا كل مني لكن ما أنت نسيب هناك ما يشران دتكو سحرة وعربان سحرة عبرادو حنك قاعدين إن دتك بعديها كنا ولا دتك أنت ما قالوا إنك ما سأدرت دتك وحاؤن ما أنت شران حوجا دتك أو حرية القول كان aan si munaasib ah uga faa'iideysanaynin dhibkeeda ay leedahay taasna waxaa laga soo saaray shuruuc heer deegaan iyo heer dalba marka cid ku xadgudubtana sharciyadun baa la horkeeni hay-adaha xuquuqul insaanku haddii ay reportiga deegaanka ka reebeen inaan tacadi ka jirin miday ku gafeen maaha waa miday ka arkeen mana aha inayna noo imaanin meel kasta ayay tageen jeelasha ku yaalla deegaankay tageen ka goday bay tageen kanay tageen xuquuqda maxaabiista ay eegeen iyagay wareysteen caafimaadkooda ay eegeen qaabka loola macaamilay wareysteen sanitationkooda ay eegeen marka iyagoo ku qanacsan ayay naga tageen sidoo kale waxa uu fariin wacyigelin ay caabuqa covid 19 u diray guud ahaan bulshada ku dhaqan dowlad deegaanka soomaalida covid 19 ka dhanka wacyigelinta waxaad moodaa dadkii inay ka dhaga adag yihiin in social distancing ilaaliyaan in meelaha ururta oo dhan la waxeeyo meelihii masaajidadii iyo meelihii wax lagu caabudo iyo madrasooyinkii iskooladii markaan xidhna kadib suuqii baa camirmay taana dadaal dheer baan ka gelinaa hadduu ilaahay yidhaahdo isbeddel inaan ka samaynana waanu rabnaa annagoo dadka meelaha ku soo xoomi jireen ama ku ururi jireen ama ka dukaamaysan jireen intaba rabnaa inaan dadaal culus aanu gelino ismaaciil yaasiin badda cas tv jigjiga markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 tv kala soco wararka ugu dambeeyay ee soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida facebook youtube iyo sidoo kale twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda youtube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartida aan ku leenahay bejka b
بدأ عصر 24 TV وويلك وحياة تلسل.